muddooyinkii dambe waxaa isa soo tiraaya khilaafka u dhexeeya dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland. Haddaba wasiirka wasaaradda waxbarashada Cismaan Aadan Jaamac ayaa maanta hor yimid xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland markii uu soo dhammaaday kulankaasi. Waxa warfideenada la hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska isagoo ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen xildhibaanada. koox ka socotay iyo guddi ka socotay guurtida iyo guddoomiyaha guurtida labadaba horena waa nala kulanay, maantana intii ugu dambeysay waa nala kulanay. waxaa naloogu yeeray oonu ka hadlay wasaaradda iyo iskuullada gaarka loo leeyahay arrintooda ayaanu ka wada hadlaynay. qoladaasi iyaga waa ugu yeedheen si hoose u warsadeen, waxay ka cabanayaan annagana warqad baan guddoomiyuhu noo soo diray uu noogu sheegayo in cabasha ay ka soo gaadhay iskuullada gaarka loo leeyahay dadka maamula ama dad kale. dabeetana aanu u nimaadno guddi u magacaabay guddoomiyuhu ama golaha dhexdiisa laga magacaabay si annaguna noogu fahfaahino xeerka waxbarashada dowladda iyo ka private-kaba labadaba oo isku mid ah xeerarkaasi inaanu uga warrano sida ay yihiin oo ay ogaadaan oo macluumaad ka qaataan iyaguna guddiga ka qaadato ayaanu ka wada hadlaynay. waan u sharaxnay, su-aalay naga weydiiyeen, waanu ka jawaabnay. arrintaas halkaas ayaan noogu dhacay. arrinta hantidhowrka beryahanba dhowr beelba wey wasaaradda way fadhiyeen, maaha wax cusub, way dhammaysteen shaqadooda. in yar oo u harsanayd xafiiska wasiirka ka ku-xiga oo qaar xisaabayaalahaa fadhiistaan waan arkay, waa lagu dhejiyey waraaqihii qaar qalin baa lagu gooyey. laakiin halkii ugu muhiimsanayd ee ahayd furuhu halkuu gelayey teebkii lagu dhejiyey sidiibu ugu dhejisan yahay, taasoo ku tusaysa inaan xafiiskaasi la furin. iyagiina way arkeen, waanay ku qanceen. kuwaasi warkoodii ma soo gaadhin, mana hayo bibliskaad weydiin doontaa iyo ciddii ku shuqul leh nimanka la doondoonayo. anigu wax waroon ka hayaa niman la doondoonayo iyo cid wasaaradda ka maqan toona ma ogi. Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.